qaar ka mid a wasiirada maamulka khatumo ayaa sheegay inay raaligelin ka bixinayaan hadal dhowaan kasoo yeedhay madaxweynaha maamulka khatumo, kaasoo ku sheegay in madaxweyne farmaajo uu madaxweyne u yahay magaalada xamar. Haddaba wariyaheena magaalada buuhoodle axmed nadiif ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray. axmed maxamuud doolaal, wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha ee khatumo oo maanta shir jaraa'id ku qabtay buuhoodle, ayaa si adag uga soo horjeestay islamarkaana cambaareeyay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha khatumo cali khaliif galeer, kaasoo ku aadanaa guusha doorashada ee madaxweyne cabdulaahi maxamed farmaajo. wasiir axmed maxamuud doolaal ayaa dhinaca kale ugu baaqay isimada deegaanka sool sanaag iyo cayn in ay hambalyo iyo tahaniyadu diraan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, dhanka kalena cambaarayaan hadalka madaxweyne Galeyd. Waa kan wasiirka arrimahaasi ka hadlaya. Maanta waxaynu halka ku qabanaynaa war saxaafadeed aan ugu talagalay inaynu arrimo dhowr qodoba kaga hadalo. Marka ugu horeysa, bismillaahi raxmaani raxiim, marka ugu horeysa waxaan rabaa aan inaan fursadan qaaliga aan kaga faa'iidaysto hambalyana u diro madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne, waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo baan ku leenahay anigoo ku hadlaya magaca dadka degan gobollada Sool Sanaag iyo Cayn. Madaxweyne, waxaana deeqda waxaa ummadda Soomaaliyeed gobollada kale ku nool deeqa, waxaana deeqa midnimadaana deeqda, waxaana deeqda cadaaladda. Buuhoodle iyo Ceergaabe iyo Laascanood waxaa u dana oo deeqa waxaa bay iyo bokool deeqa. Marka aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, aad iyo aadna waa kugu soo ducaynaynaa. Qodobka labaad, waxaan rabaa halkan isna inaan kaga hadlo hadal ka soo yeedhay mas-uul Cali Khaliif Galeyd, oo uu yidhi madaxweyne Farmaajo wuxuu madaxweyne u yahay xamar. Hadalkaa midaanu ku raacsannahay maaha, miduu mas-uul nagaga yahay maaha, raalligelinna waan ka bixinaynaa haddaanu nahay dadka gobollada degan. Hadalkaasi midaanu ku raacsannahay maaha, waa midaanu aad iyo aad uga soo horjeedna cambaaraynanana. Marka madaxweyne, raalli baad kaa ka noqonaysaa. Qodobka saddexaad ee aan rabo halkan inaan kaga hadlo waxa weeyaan Cali Khaliif wuxuu yidhi Siilaan iyo dhaxal buu uga tegayaa dadka gobolladan degan. Waa run, dhaxal buu uga tegayaa. Dhaxalku uga tegay waa dhac, dil, boob iyo agoomo fara badan oo ku nool deegaanadan weeyaan. Dhaxalka uga tegaya waa dhaxalka dhabtee uu Siilaan iyo uga tegaya. Dadkan waa kaa, waa mid aan lagu ilaawi doonin isaga iyo wixii la geystayba. Waa mid lagu daba socon doono in Alle inta ay gaari doonto. Markaa dhaxalka uu Siilaan iyo ka tegay ee magaciisa ku qoran iyo maamulkiisaba waa ka Soomaali kala fogeeyey. Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha khatumo Cali Khaliif Galeyd uu ku tilmaamay doorashada Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo mid xamar oo keliya ku eg, taas oo si weyn uga cadhaysiisay shacabka ku nool Sool Sanaag iyo Cayn. axmed maxamed nadiif, kalsan TV, buuhoodle.